خلاف حوغان و اي لبادي ناحكو نوغدين ايا هريي قرادادا فردقو دو اها قبل كسول مدوين كيو قدن بيسي وانا سببتا كنتي مقالاد اللاس عانو ودي حارونتا قبل كاسي اني كوا بريسة توصبح نمادي ساكا نباد قليو هدبا محاي نكو غان كرنا سمبادا مقالاد اللاس عانو ودي مدوين كيو قدن بيسي اسكو عرقتدا اها سببتا كنتي وقت كان حادر كا اني كلا بايدان sida oo kale nabadgelyada magaalada Laascaan wad oo maalintii shalay ahayd uu ciidanka qaranka gudaha u galeen maxay ka dhigan tahay saaka inay ku waabirisato xasilooni baahinteenan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa labada qodob labadii bilood ee ugu dambeeyay magaalada Laascaan wad ee xarunta gobolka Sool ayaa ahayd goob nabadgelyada ka caagan waxana ku hirdamayay ciidamo huwan ah oo aragtiyo kala duwan xambaarsan iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qalalaasahani ayaa waxa uu keenay mahadooyin laga sheekayn doono sanadaha fooday nagu soo haya kaasi oo soo gaaray magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolkaasi meelaha ugu fudud haddaynu ka eegnaa barakaca dadkii magaaladaasi ku sugnaa oo waqtigan haadirka ahaa wanaysa iyo sidoo kale magaalada oo duntay taasi oo ay ka qayb qaateen ciidamada kala duwan ee meelaha kala duwan isaga yimi kuwaasi oo doonayay dadka deegaanka iyo dawladooda inay iska horkeenaan si ay halkan uga gaaraan hadafka ay kala yihiin soo waadadii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd guutooyin si gaar ah u tababaranay waxa ay gudaha u galeen magaalada Laascaan waxana ay sidaasi kula wareegeen guud ahaanba magaalada marka laga reebo goobo fara ku tirisa oo ay wali ku sii sugnayeen garaadada iyo sida oo kale gudoomiyihii golaha wakiilada ee Soomaaliland oo dhawaan isaguna halkaas iska hadiriyay hase yeeshee subaxnimadii saaka ayaa xaaladdu waxay ka duwanayd sidii ay ahayd labadii bilood ee ugu dambeysay waxana ay ku waabirisatay magaalada Laascaan oo nabadgelyo 2023 iyo 3 markii ugu horeysay warbaahinta xuquuqal oo baarista furan iyo dabagal ku sameysay sababta keentay ayaa waxa ay soo ogaatay in garaadada halkaasi ku sugnaaye muddooyinkii ugu dambeeyay go'aaminayay qalalaasaha waqtigan haadirka ah oo khilaaf ka dhex taagan yahay waxana waqtigan haadirka ah qaraarka iyo nabadgelyo daradu ay taabatay garaadada deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Laascaan oo ugu horeeyo garaad jaamac garaad Ismaaciil oo markii horeba aan raali ka ahayn in halkani laga aloosoo qalalaasa siyaasadeed bilow wareediyo xuquuqaalina waxa ay noo xaqiijiyeen inay habeenimadii xalay ahayd si weyn fooda isu dareen garaad jaamac galaad Cali oo isagu waqtigan xaadirka ah ku mintidaaya magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool inay ka baxaan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee arrintaasi oo faraha ka baxday ayaa lagu kala kacay markii la isku fahmi waayay kulankii xalay waxana saaka garaad jaamac galaad Ismaaciil iyo wixii uu caga ku haadha ay ku amreen ciidamadii huwanta ahaa ee meelaha kale ka yimiina iskaga baxaan magaalada Laascaan iyadoo aanay duusanaan dambe iyo sida oo kale qalalaasa dambe uga dulqaadan doonin halkani warkani ayaa waqtigan xaadirka ah nabadgelyada iyo xasiloonida ay doonayaan reer Laascaan iyo Soomaaliland ba u ah mid wanaagsan isimo kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna la kala saftay oo aragtida ku kala raacay labada garaad taasina waxa ay muujinaysaa waqtigan xaadirka ah inay nabadgelyada magaalada Laascaan oo saaka ka muuqatay hanaqaad noqon doonto maadaama oo ay ku kala aragtidu wanaadeen isimadii dhaqanka ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa wixii wararee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed